halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada warkeenii labaad iyo barnaamijkeenii wax weydiin ogaal ka sheegna. Shan darood u boqosho oon beledkeenna ahayn, haddaad bowga jeclaato ama aad u bareedho, waxaa kuu basrinaysa reexan waa balanteenna. Laba waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxaa biiro ku raaca shixnada badankooda beledkao dhan adduunka, hadday taalo badweyn badqabka ugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee reexaan boogu u dooro. Duulka guntiga gaaban ee tartarkana golxabta ku qaatay xuutiyiinta Yemen ayaa dhaar iyo tuxun iyaguna ku maray inay seetada ka furaan markaba ay leedahay jeysaska carabta ee midoobay oo kooxdu dhowaan ka dabatay isagoo gulungulcaynaya biyaha marsaxeebeedka xudeyda ee dalka Yemen. Markabkan oo sida Imaaraadku ay sheegeen siday ama ku fool lahaa xeebta Suqadara ayay xuutiyiintu sheegeen inuu walwaalayay. Bir iyo baaruud uu muuganaa in uu dusiyo dowladda carabtu daba ambuulan tahay ee cadan fadhida. Hase yeeshee jeesaska midoobay ee Imaaraad la yidhi ayaa ku garamaya in warka xuutiyiintu aanu ahayn wax sal iyo raad leh oo markabkaasi aanu la guureynayn wax daba ah, balse uu siday waxoogay dawacaal ah oo lagula tacaalayay dadka geeri go'anta ku nool ee jasiiradda Suqadara. Iyaguna duulka lagu sheego qaramada midoobay oo shalay dooyeystay ayaa xuutiyiinta ku aafiyay in Ilaahay ay ka yaabaan oo reeraha Islaameed u sii daayaan huuriga ay ka shakaaleen. Sidoo kale qaramada midoobay ayaa kooxaha Yemen isku warjaafaysa ka duraamatay inay gaaleefta ku celiyaan gabooyaha, isla markaana ay ku soo laabtaan dirmadii nabadda ee kala hore lagu kala kacay. Si kastaba ha ahaatee, xuutiyiinta Yemen ayaa warkaasi gaashaanka u daruuray iyagoo qaramada midoobay ku eedeeyay inay wax la wado duulka carbeed ee dagaalka kula jira xuutiyiinta. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dooday inuu markabkaasi siday bir iyo baaruud, taa daraaddeedna aanay sahal ku sii dayn doonin. Ugu dambeyntii, xuutiyiinta iyo reeraha carbeed ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kala irdhoobaya iyadoo deerada dhexdoodu milanaysaana ay hadda 7 gubaahiifta hayso. Addocda xamar galabta casir liiqi waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay doorasho lagu saanyanayay guddoonka hagi doona doorashada Soomaaliya ee waayaha la malaqboorinayay. Waxaa la ogaa in kala hore wambarka guddoonka guddidaasi laga maguujiyey ninkii farmaajo abaanka u ahaa ee la odhan jiray Maxamed Ciro. Tanta kan maantaga dhacay ayaa dhex maray laba nin oo ka kala socday Siciidan iyo Farmaajo, kuwaas oo kala ahaa Cabdisamed Xiire iyo weliba Muuse Geelle. Xiirena ayaa ka socday dhanka Farmaajo, halka Geelena uu ceelalyo u ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Dani. Tartanka oo lagu sheegay mid adag oo yaabkiisa wata ayuu guusha ku raacday ninkii u safnaa docda Dani, halka uu dirida ka soo gaayay wiilkii uu Farmaajo soo lugooyey. Mucaaradka ayaa la safnaa dhanka wiilka afrogada goostay, halka Dani iyo Roblen ay daba yuubnaayeen ninka galabta libinta ku geeraaraya. Muuse Geelle oo lahaan taxdhiga beesha Cali Saleebaan ayaa soo noqday gudoomiyihii gobolka Bari, wuxuuna ka mid ahaa dadka aadka u aayisan madaxweynaha Puntland Siciid Dani. Madaxweyne Dani ayaa hadda ka mid ah mudanayaasha u ordi doona wambarka laga daba dhacay ee Soomaaliya, iyadoo xoguhu sheegayaan inay saadaashiisu aanay xumayn oo uu qabo nayaayir iyo yididilo wacan. Doorashada ayaa hadda lagu wadaa inay si degdeg ah loo soo ebyi doono iyadoo laga cararayo oo shacareedeeg oo dhowaan dhaar isu taagtay. Addocda Berbera Maayir xigeenka magaalo xeebeedda Berbera oo ka hadlayay madal ay soo agaasintay malaha shirkadda la yidhi Daabshiil oo ay ugu fidinaysa dadka reer Berbera taageero ama deeq waxbarasho ayaa halkaasi ka sheegay inay dhuunta qallajiyeen, sidoo kalena ay ka taagan yihiin qiilana wiilana dad qamaamaya oo ka socda xaafadaha magaalada Berbera. Wuxuu sheegay in gabalkii dhaca iyo waagii guduutaba ay qahar iyo qato ku hayaan kooxo isdabahaya oo la moodo maalooti qaxaya ama deedamaya oo ay ka jiifi waayeen kana joogi waayeen. Wuxuu sheegay inay cagta iyo cididaba ay ku dileen dad u badan qaar uskaga haysta kuwa ladan iyo tijaar, kuwaas oo haliilaya inay helaan deeq waxbarasho oo bilaasha. Wuxuu sheegay inay kalkii ka cayirsadeen kuwii wax la taaran lahaa ee u badnaa masaakiinta iyo dadka jilicsan. Wuxuu sheegay inay raafka ku qodayaan dad danyar ah oo doonaya intaa kula waxbarasho la siiyo. Wuxuu sheegay isaga oo aad moodo inuu hayo ama daba socdo jidkii maayirkiisa ah in reer Berbera ay yihiin kadeed, kaaluf iyo weliba kalaxtan aan mar hakanaynin. Laakiin dadka Berbera jooga 900 waxay ku seexdaan inuu saddex qof waasbaxo oo madaxa oqdo yidhaahdo isagoo murugiyo maskax fadhiisan intuu madaxa oqdo yidhaahdo islaantii baa sidan odayga baa sidan abaa sidan qaliil baa ku socda waxbaa kano balaayintu isku toosiyo adiga ilaahay raxmaanka ah baad kaga baqanaysaa inaad been sheegto, ilaahay baad kaga baqanaysaa inaad daciif dhiggaaga aad barido. Wuxuu sheegay ku-xigeenka Duqa Berbera isagoo hadalka rakaadanaya inay iminka ciddii u timaado u diri doonaan shirkadda Dahabshiil.
عوشيغا ان واح اي رير ببرا نغو دي لياحن اما نغو دعومان ايان اي احيد واح براشد دي بدايد وبلاشا عوشيغا ان اي رير ببرا اي دولاد دهوسي دير كالد دهين او دوبكا كامرحيان سيدو كالان اي بيال آن كل غان عوشيغا اي بيال نعذير عدا دوغين اي عد جيد انت واحن اركينا حتى واح براشدي ان افسمن كيدي رمتي ماركتي لفوديدي او مانتا نغفكو انا قدردار هلينين ما ودي كرايو qolada dabshin la ku hanbalaynaya ayo runtii anaga su'aalo badan oo nagu taagnaana waaba ay naga fudaydinaysaa ayo een wad ogtihiin dawladda hoose ee berbera waxay ka mid tahay meelaha scholarship ka ugu badan ee gobolka ama wadanka ba bixiya een golaha deegaanka hore ila kan maanta ka mid ah anagu kun ardayn ka badan oo scholarship ayay maaragtay soo maray een lacagta ku baxdana runtii qeyr caadi ayay tahay su'aalaha noogu badan wax weeyaan in maaragtay een scholarship ka ki waxaystay iyo kan waxaysan ba ay maaragtay dadku aad u jecel yihiin marka ay ma ka su'aal baaban helaynaa wax baan oranaynaa dahab shiir taga iyaguna wararka ka imanaya ceelka burca ayaa sheegaya in dhababta loo jeeday doorarba la ay doonayaan inay ka dhurmaan kooxo isugu jiray xantaaturuq cidii qabad dhiig iyo dhagor iyo weliba dar aan midi ka tiixaynayn ama aanay seed u dhalaanayn waxaa la sheegay inay u toogahayeen qoladani sidii ay halkaas uga shubi lahaayeen hadalo isugu jira naxli iyo buqdi ama falgaado iyo wixii la halmaala waxay kala ahaayeen baa la yidhi in xaaji axmed qulumbe in goodabees ebelka cabdihala iyo nin la dhaho in cali madoobe oo safka uu bugay ase yeeshee aan ogeyn dhan laga xigo afartay beena jiho waxa halka ay ka shubeen gabgab goolaaftan iyo isgiriirixis iyaga oo intaa ku daray inay yihiin wax lagu sheegay labeentii burco tiyo ay halkaa ka maqnaayeen oo shahartii oo deegaan ahaan taxdhigga gobolka togdheer warku wuxuu intaa ku daray in shirka jaraa'id uu soo amaamuday ama wixii iska saaray sidoo kalena wuu xogay caantaynaa taartay ninka la yidhi xirsi cali xaaji xasan kooxdani waxay doonayeen inay reeraha deriska ah caruurta ka toosiyaan ama sas ku abuuraan waxay halkaa ka sheegeen iyaga oo tubnaa meel gabaahiir ah sidoo kalena ay ka dhacaysay dabeelbari inay dhowaan ka soo hangagaari doonaan burco kuna soo fooleeyiin hargeysa waxay sheegeen inaanay walaaci doonin oo ay geli doonaan madaxtooyada iyagoo muuse biixi kaga soo saari doona dhengeed sarwaan waldays dameera fulus iyo qaaro mayba walaacine waxaa ka dhex muuqday qof dhaar iyo xilo furayay kaasoo sheegay in reerkoodu uu ku guuleysan doono doorashada madaxtooyada ee soo socota wuxuu sheegay inuu gacantiisa ku meel marin doono arrintaasi haddiiba la yeeli waayo dhinaca kale waxay sheegeen inay muuse biixi u dooni doonaan duul ay sheegeen inay iyaga ka fiican yihiin oo malaha dhufayska ugu jira waxay sheegeen inay xilligan la joogo ay burco ka taliyaan waxay ku sheegeen laba reer oo midoobay isla jeerkaasna aanay ka talin xukuumadda somaliland waxay sheegeen inaanay yeeli doonin furista ururada siyaasadda ah oo laga dhigo madaxaa bannaan taasina ay iyaga ku tahay tomatika ron dhabarka ka wareentay darkani waxay in la wadi jirayba ugu dambeyn ku soo afmeereen hadalkooda maadaama ay isugu jireen fiidiyoyayaal ciyaartooyo daawadayaal iyo beliyo xirsi colow inay kal adhi dabadeed ay balaayo dalka ka adurdhabi doonto war habar yoolisay habar yoolisay hadduu madaxweynaha mustaqbal ku dhaco war ilmaade riyaal waa inagu ridimayna idinku helxidiina waxaa la odhan jirtay ficil bay leedahay waa lahayna isku mid baanu ahaynan iyo imikaaba farfaraynaan adkaya waa lahay war habar jeclay ficilkiiyaan lagaa waayey ilee guddoomanaye qaadanaye ku hadallaye ficilkiiyaynaan dayn habar jeclay intaasaanin habar yoolisna waxaan idhi haddii uu dhaco idinku helxidiina war haddii uu dhaco waxay odhan jirteen talaanu leenahay ilmaade rayaal dee war waana lahaan jirteen ilaa la diidi maayo hor ilaahay waa lahaan jirteen waana idin ku aayidi jirnay war habar yoolisay habar yoolisay hadduu madaxweynaha mustaqbal ku dhaco war ilmaade rayaal waa inagu ridimayna idinku helxidiina intaa warrane waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa maxamed aadan dir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante sariiflaha galayde xagga sare u kacay ee laga naasisamade suuradaha qur-aanka iyo lagu sugay ishaarada baan maandhe maantana soo gaadh ku leeyahay sariiflaha galayde dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay aad saaka aragtide haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay gambooyinkuna kaaga jiraan adeenkaaga telefoonka adoon meel kale u daqanqamin ka rogo ama ka bedelo sariiflaha galay jibsinta telesom ee si aad ka gediso 530-3-7 haddiiba ay somtel wax kaaga jiraan oo adii dahab roganayso ka sarifo 273-3